لكن لن يقولون أن الذين هو قشان اللي بنا نقرون كرجس اللي قد حقفاش يقولون الدم بجرين تاسوحة المامة يسا إلي نددك أوض الكنولي ومدير تاهي رونهانتي ما توحد عي وحوين وحاسو أح إن دستوركي ودن خلاص كلابي xilliban qaran isagoo diyaaradda ka soo dagay gaari shabagle ah lagu hoos sugay sidii ay argixisay hayna madaxa loo galiyay sanduuq madow baabuur qufleena lagu qaad hadii dastuurka iyo sharciga la laabay arintan lagu waxaan u aragnaa reer reer qafash marada sharciyadu shaqay weydo oo wada shay wadanka sharcigiisa iyo dastuurkiisa la laabo arinta annagu waxaan u aragnaa reer reer qafash jawaabteeduna waxa u taala dadweynaha ku nool awdo iyo salaam dadkiina doorta ayay jawaabteedu u taala oo idinka arkay deere awdo waxaan leenahay gunnimo iskaga noolaada gunnimo iskaga noolaada waayo idinkuna halkan aad geel ugu qalaysaan muuse wad madaxweynuhu arkaysan isagu la dastuurka intuu raabay ayuu xildhibaanada ku qafaalanayaa garoonkii Hargeysa gudihiis inagu la geel baad u qalaysan taas dowladda halkaana dhigtay xildhibaan saqamaanta lagu ma dhicin la taabto laakiin inagu geelayna qaladiina ugu qashaan xildhibaanada garoonkii Hargeysa laga dhex qafaasho iyagoona dambi gelin taas waxa tilmaamaysa إلينا دتك أوض الكنولي ومدير تاعي أرن تاسي الحكاية مادة مسؤولية دي دو حق قادي دونا مصبيح عبد الحكاية مادة قبل كا أوض وحنو أرقنا إن دتك أوض لك عيني haddii tiilas tiisena xurto gali weeyday xaaladda waxaan u aragnaa in awdo la kicinayo ay awdo la kiciweeyday ee ka daayaan leena hay faa awdo law anuu mar hore aan ii sheegay ama sida Soomaalida u noolaada ama sida u noolaada ummada gumaysiga ku jirta bishaar shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraale ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.5 GB airtime xidig 200 GB reseller xidig 300 GB shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo.